kaasoo ahaa khudbadii khudbad sanadeedkii sanad walba laga filayay inuu mar soo jeediyo. Waxaa meesha ka muuqday waxqabadkii dowladda oo faahfaahsan, maskaxda fayow iyo indhaha fayow wax arkayaa. Wixii la qabtayna way arkeen oo waxaa la caddeeyey weeye. Waxa soo socdana waa la iftiimiyey. Waxyaalaha waaweyn ee uu ka hadlay qaybta siyaasadda waxaa ka mid ahayd doorashooyinka. Waxa uu caddeeyey madaxweynuhu inuu doorashooyinka waqtiyadoodii qaban doono labada doorashoba. Taasina wax caddaana weeye, madmadow kuma jiro. Had iyo goor dad baa doorashadii maanu qabanayn, miyaanu baacaynkan sameyn, maanu madaxweynuhu ma kordhisanayo doorashadii buu qabanaya. Waxa kale oo aan maanta ka hadlayaa khudbaddii madaxweynuhu ka soo jeediyey golaha baarlamaanka, wakiilada iyo gursida, kaasoo ahaa khudbaddii khudbad sanadeedkii sanad walba laga filayay inuu mar soo jeediyo. Waxa meesha ka muuqday waxqabadkii dowladda oo faahfaahsan, waxa ka muuqday waxqabadkeeda dambe, maskaxda fayow iyo indhaha fayow wax arkayaa. Wixii la qabtayna way arkeen oo waxaa la caddeeyey weeye. Waxa soo socdana waa la iftiimiyey, iyagoo bayaanana waxay ku yaallaan buwaagta la qaybiyey ee lagala xisaabtami doono dowladda. Waxaan leeyahay in dalka dhinac looga soo wada jeedo ayaa wanaagsan. Waxyaalaha waaweyn ee uu ka hadlay qaybta siyaasadda waxaa ka mid ahayd doorashooyinka. Waxa uu caddeeyey madaxweynuhu inuu doorashooyinka waqtiyadoodii qaban doono labada doorashoba. Taasina wax caddaana weeye, madmadow kuma jiro. Had iyo goor dad baa doorashadii maanu qabanayn, miyaanu baacaynkan sameyn, maanu madaxweynuhu ma kordhisanayo doorashadii buu qabanaya. Waanu caddeeyey. Marka waxaan leeyahay dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo, horumarkiisa ha loo soo jeesto. Waxa kale uu caddeeyey suuqii waaheen, maxaan ku dhahdaa dhibaatada weyni ka dhacday, in isku tashiyeeni wax badan uu ka qabtay. Had iyo goorna waxa loo baahan yahay marka wax nagu dhacaan inaynan hay-adaha oran, hay-adihii maxaan ku dhahdaa dadka caawin jiray, Ilaahay baa dadka caawiya, hay-aduhu waxba ma qabtaan, inaan isku tashanno oo waxaynu haysanno aynu wax siisanno, ayuu ku soo gebagabeeyey madaxweynuhu. Khudbaddaasna waxaan u malaynayaa inay khudbad dhaxalle noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.